kusoo dhawaada warka fiidnimo calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe sarkan beelka furuda ugu wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo jimca ah sabti ay soo galayso qodobo xasaasi ah inoo soo socdo, fadlan nala joog. xog xasaasiya madasha xisbiyada qaran oo warka soo saaray heshiiskii doorashada fariina u diray dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo isla markaasina hanjabaad culus hawada soo mariyay sheegayna in ay dowladda federaalka soomaaliya wax badan ku fashilantay. xilli lasoo magacaabay xal ra-iisul wasaare cusub ayaa ilaa iminka aysan usoo hambalyeynin xisbiga madasha qaran. war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhaweeyey qodobadii ay shalay heshiiska uga gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada hanaanka ay ku dhacayso doorashada dalka soomaaliya 2020-2021. qoraalka ka soo baxay madasha oo ka kooban 9 qodob ayaa lagu yiri madashu waxay mar kasta ugu baaqaysaa madaxda shirka in xaaladda kala guurka ahi ee dalka uu ku sugan yahay mar kasta loo maareeyo hannaan horay u socod siinaya dib u dhiska dowladda soomaaliya ee dalka, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka. madasha ayaa qoraalkani kusoo dhaweysay hannaanka doorashada oo ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka soomaaliya annagoo garwaaqsan in lagu fashilmay ballanqaadkii ahaa in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ahay oo ku salaysan xisbiyo badan, ayaa lagu yiri qoraalkani. sidoo kale madasha ayaa ku baaqday in la sameeyo guddi xalinta khilaafaadka isla markaasina kormeerayaal caalami ah ay goobjoog ka noqdaan xubnaha ku matalaya gobollada waqooyi ee soomaaliya. madasha xisbiyada qaran ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ugu baaqay inay qayb ka noqdaan heshiiskaasi siyaasadeed iyagoona dhammaystiraya hannaanka wada ogol ee doorashooyinka 2020-2021. si kastaba ha ahaatee, xisbiga madasha qaran ayaa waxaad moodaa in ay weli aad u dhaliilsan yihiin qodobadii halkaasi ka soo baxay, isla markaasina ay weli ku eedaynayaan dowladda federaalka soomaaliya inay wax badan ku fashilantay. dhinaca kale, axmed madoobe oo war ka soo saaray ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa soo dhaweeyey magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble. waxaa madaxweynuhu alla ugu baryay ra-iisul wasaaraha cusub in uu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligaani kala guurka ahi oo dalka ay tahay inay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta waqtigeeda. waan soo dhaweynaynaa magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ahi ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble. waxaan alle ugu baryaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu la garab galo shaqada culus oo hortaalla xilligaani kala guurka ahi oo dalka ay tahay in ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta waqtigeeda, ayuu yidhi. dhammaan shacabka soomaaliyeed ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaalla si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan isla markaasina uu shaqadiisa ugu soo dhalaalo sida ugu wanaagsan. dhammaan shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaalla si looga dhabeeyo himilooyinka shacabka soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan isla markaasina uu shaqadiisa ugu dhalaalo sida ugu wanaagsan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha jubbaland axmed madoobe. madaxweyne farmaajo ayaa xalay ra-iisul wasaare u magacaabay maxamed rooble, kaas oo aan horey loogu arag saaxadda siyaasadda ama xataa saamilayda siyaasadda. magacaabista rooble ayaa waxa ay timid saacado yar kadib markii warmurtiyeed arrimaha doorashooyinka, kaas oo geeddi socodka doorashooyinka ay ka heshiiyeen dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uu ku jiro gobolka banaadir. ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxa uu ku dhashay hobyo galmudug 1963 waxa uu leeyahay dhalasho iswiidhan ahay, 5 caruur ayuu dhalay. sidaan hore uu sheegayna waxa uuna wax ku bartay jaamacadda ummadda soomaaliyeed iyo sidoo kale jaamacado kale ayuu soo dhigtay. maxamed rooble waxa uu horey ula soo shaqeeyey hay-adaha shaqaalaha adduunka, waxaa kale oo UN-ka kala shaqeeyey mashaariic badan oo dalka laga hirgeliyey sida baydhabo, koonfur galbeed iyo bartamaha somalilan, sidoo kale meelo kale oo kala duwan oo lacago badan ay ku bixiyeen UN-ka iyo beesha caalamka ayuu kasoo shaqeeyey. maaraynta ayuu aad u kasayaa, laakiin wax siyaasad ahay shuqulku malaha. maalmihii u dambeysay wararka qaar ayaa sheegaya inuu aad siyaasadda u taageeri jiray ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame, hase ahaatee waxa uu saaxiib la ahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad master mudey. si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha cusub waxaa hortaalla shaqo aad u culus, isla markaasina wuxuu haystaa in ka yar 144 cisho. faahfaahina kasoo baxaya wasiir caan ah oo lagu dilay magaalada Jowhar, isla markaasina dadkii dilay ayaa ilaa iminka la toonsan yahay inay yihiin Al-Shabaab.
sidoo kale taariikh faahfaahsan ayaa idinka hayna ra'iisul wasaaraha cusub ee xalay la magacaabay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxay dil wasiir ka tirsan Hirshabeelle lagu geystay magaalada Jowhar is ahna xildhibaan caan ahay. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan qaabkii uu dhacay dilkii magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe loogu geystay wasiir ku xigeenkii arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Nuur Xaanshi Warsame ahna nin da ahay. Debley bastoorada ku hubaysan ayaa la sheegay inay weerar gaadmo ahay ku soo qaadeen wasiirka xilli uu ku sugnaa agagaarka hoygiisa oo ku yaalla xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Marxuum Nuur Xaanshi Warsame oo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xilliga la dilayay kasoo baxay masaajid oo ku tukanayay salaadda cisha sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Ciidamada ammaanka maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa gaaray goobta uu ka dhacay dilka wasiirka halkaasi oo ay ka wadaan baaritaano lagu baadigoobaya raggii fuliya dilkaasi oo baxsaday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka tacsiiday dilka wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Nuur Xaanshi Warsame oo noqonaya wasiirkii labaad ee muddo bil gudaheed ahay lagu dilo magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale xilli habeen ahay lagu dilay magaalada Jowhar Cabdiqaadir Abuukar Karaani oo ahaa wasiirkii beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle kana mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, waxaana mas-uuliyadda dililkaasi sheegtay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, amniga Jowhar ayaa faraha ka baxay islamarkaasina Hirshabeelle waxa ay noqotay meel iska caadiya islamarkaasina dowladda iyo Al-Shabaab ay ka wada taliyaan. Wasiirada la dilaya xildhibaanada faramar ahaan ciidamada sidoo kale aad iyo saraakiisha aad ayaa loo dilaa. Hase ahaatee, gudihii caasimada magaalada Jowhar ayaa waxa ay rabaan ay ka sameeyaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, taariikh kooban waa kuma Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina maalmo keliya u harsan tahay xilkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa xalay Maxamed Xuseen Roble u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Filo Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble ma ahayn nin ku lug leh siyaasadda Soomaaliya ama aad loo yaqiinay, wuxuuna inta badan la shaqeeyey hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan Ururka Shaqaalaha Adduunka ILO. Maxamed Xuseen Roble waxa uu bishii Oktoobar 1963 ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxa uuna reer ahaan kasoo jeedaa Beelweynta Habargidir, gaar ahaan Sacad. Waxa uu shahaadada koowaad ee injineerka ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna sidoo kale shahaadada labaad ee masterka ka qaatay Jaamacadda KTH Högskolan ee magaalada Stockholm, Sweden, isaga oo bartay injineernimada. Waxa uu si wanaagsan ugu hadlaa luqadda Soomaaliga, Ingiriiska iyo Swedishka, isaga oo sidoo kale wax ka yaqaana luqadaha Carabiga iyo Talyaaniga. Kasakow Soomaalinimada, waxa uu sidoo kale haystaa dhalashada dalka Sweden, waa xaasle aabba ahi oo leh 5 caruur ahi. Maxamed Xuseen Roble waxa uu muddo 14 sano ahi lasoo shaqeeyey Ururka Shaqaalaha Adduunka ee ILO, oo uu ka qabtay xilal sarsare oo ay ka mid tahay heer hoggaanka dalka Soomaaliya ah, isaga oo muddadaasi maamulayay mashaariicyo aad u fara badan oo ku kacday lacag ahaan inta la qiyaasay $200 million, macda cidda uu si gaar ah ugu xiran yahay marka ay noqoto siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee, CV-giisa codsiga shaqada ra'iisul wasaaraha waxaa ku qornaa 3 qof oo tixraac u ahaa, waxaana Soomaali ka ahaa keliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay saacado uun kadib markii heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka, taasi oo meesha ka saartay inuu wax kaalin ahay ku yeesho go'aanada la xiriira doorashooyinka dalka, waxaana hadda u taalla shaqo ah inuu soo dhiso xukuumad fulisa waxyaabihii lagu heshiiyey oo muddo aad u gaaban ahaysto, isla markaasina madaxweyne Farmaajo uu ku shaqaysto.